bangiga dhexe shaqo kuma leh guddiga iyo muranka ka dhexeeya iyo baarlamaanka nimanka ka tirsan wakooda anagu shaqo waxaan ku leenahay inaan cadayno wixii bangiga dhexe yaalla iyo wixii laga qaatay si technical ah inaan u sheegno intaas keliya waaye annaga hawsheenu intay ku egtaa lacagta sacuudiga ayaa laga wasiirku yiri waa in laga wareystaa ayagaa maadiyan physically ayagaa u haya bangiga dhexe ayaa haya ayagaana sida loo maamulo sheegi kara waxaan jeclahay baarlamaanka sharafta inaan la wadaago lacagtaas sida ay ku timid iyo sida ay ku baxday iyo hadday wax ka yaalin iyo haddaysan ka uulin lacagtaas 50 milyan ah waxay soo gashay bangiga dhexe bishii September 2017. 50 milyan ayay ahayd maalintii ay ahayd bishu 5 October 2017 waxayna watatay wasaaraddu bangiga dhexe lacagta horta xisaabta ay ku jirtaa waxaan jeclahay inaan u sheego baarlamaanka sharafta leh lacagta xisaabta ay ku jirtaa waa lacag bangiga waa xisaab bangiga dhexe leeyahay ee ma ahan xisaab ay wasaaradda maaliyadda leedahay annaga keliya ayaa soo wareejin karna annaga ayaa xisaabta dowladda u gudbin karna wasaaraddu ama madaxda sare ee dowladdu waxay oran kartaa keliya lacagtaasaa loo baahan yahay ee la soo wareejiyo annagu cid kalena lama hadasho wasiirka maaliyadda ayaa noo sheega wuxuu leeyahay dowladdu waxay rabtaa oo lagu heshiiyey in maanta intaasoo lacag laga soo wareejiyo meeshaa 5 October lacagta waa idiin sheegay horey waxaan idinyidhi September ayay soo gashay 5 October wasaaradda amar ayaa nooga yimid nala leeyahay 10 milyan kasoo wareejiya lacagtaas ee waxaad ku sugtaan khasnadda dowladda waa fulinna amarkaas waa kasoo wareejinna xisaabtayada dibadda 10 milyan waxaan ku sugnay khasnadda dowladda 5 October 2017 waxaa u haray dowladda khasnadda waxaa ugu haray xisaabtayna dowladda 4 milyan bishii 20-kii bishii 11-aad wasaaraddu amar kale ayayna siisay waxayna tiri waxaad noo soo wareejisaan 6 milyan waxaadna ku sugtaan khasnadda dowladda dhexe 6 milyan waa soo wareejinay waa November October 10 aan soo wareejinay November waxaan soo wareejinay 6 milyan wuxuu nagu soo noqdeen wasaaraddu waxay nagu soo noqotay isla November bishii 20-keeda iyadoo ah waxayna yidhaahdeen 4 milyan soo wareejiya haddana 4 milyan ayaan soo wareejinay khasnadda dhexe ayaan ku sugnay 20-kii bishii 11-aad 2017 dowladdu waxay nagu soo noqotay bishii December 4-kii bishii December 2017-kii waxayna yidhaahdeen waxaad soo wareejisaan 10 milyan waa soo wareejinay khasnadda dowladda dhexe ayaan ku sugnay 4-kii halkaas waxaan ku soo wareejinay 30 milyan December ayaa la joogaa 2017 waxaa la galay 2018 wasiirku wuxuu amar nagu siiyo noo yimid wuxuu yidhi lacagta 20-ka milyan ah ee meesha kusoo hartay la taaban maayo lacag reserve ah waaye waxba laga qaadi maayo wixii maanta ka dambeeyo lana soo wareejin maayo lacagtaas meeshaas ayay isaga jirtay 20 milyan ayaa ku jirta annagu xisaabaadkeen wax qarqarsan ma ahan kulligooda dhan waxay ku dhigan yihiin dokumenti ay leeyihiin xisaabta waxaan tusi karnaa cid alaala cidi rabto noo timaada 20-ka milyan ayaan ku haynay sanadkan 2018-ka oo dhan markii la gaaray madlow oo ah 7-kii bishii 9-aad September-kii hadda lasoo dhaafay ayaa wasiirku wuxuu noo soo diray amar halkaan ku jira aan ku hayno uu na leeyahay waxaad soo wareejisaan 5 milyan lacagtii kasoo wareejiya mushaaraadka ayaa kala go-ay
xoogaa dhibaatada asaa noqotay lacagtaas inaan la taabtan lama rabin, laakiin hadda waa qasbannahay ee shan milyan soo wareejiya. Shanti milyan waa soo wareejina, dokumentigiisu waa halkan yaallaa, ciddi rabta waa la tusayaa. Hasnada dowladda ayaan ku sugnay, mushaaraadka bixintiisa aan bixinayna ayaan u isticmaalnay, annagaa bixinna mushaaraadka annagaa ku darnay. Waxaa ka soo harta lacagtaas shan iyo toban milyan, shan iyo tobankaa milyan xisaabta bangiga dhexe ayay ku jirtaa, halkayna ku qoran tahay, ciddi rabtana waan siinaynaa. Shan iyo tobanka milyan weli way taallaa external account, government external account xisaab la yidhaahda ayaa ka furan bangiga, oo aan dowladda ugu sheegna lacagaha iyagu ay leeyihiin oo xisaabteenna ku jirta inta ay dhan tahay. Maanta xisaabta lacagta ku jirta oo ay leedahay wasaaradda maaliyaddu external accountka ay leedahay waa 16,640,000. 15 milyan waa midii lacagtii sacuudiga ka hartay, laba lacagood oo kalaa ku jira oo laba hay-adood mashruuca oo wasaarada ay leeyihiin. 16,400,000 taasay ku noqotay lacagta sacuudiga ka timid. 15 milyan oo ka mid ah weli bangiga dhexe gacantiisa ayay ku jirtaa. 30 milyan oo kalena sidii loo bixiyey waa idiin sheegnay. Intaas ayaan ka ognaa anagu, intaasaan sacab.